بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته وحان هل كنيدو كله وذاك يا قضب أو فائدين كعافمات ماض أولي هي صنكو, صنكو فائدين كولي هي لمسو كوب وين فائدين اخرد فائدين أولي هي ووحو أجن إلهي لوجود وادو مت كم إذا وحبا إلهي لوجود وادو وعباده إلهي أخاصه waana sir had yo jeer udhexaysa qofka sooman iyo ilaahay e soonku waxauu leeyahy faa-iidooyin badan oo la xidhiida xagga caafimaadka faa-iidooyinka qeybo kamid a oo aan kasoo qoray waxaa kamida matalan e dhimista miisaanka marka la leeyahay miisaan dhimis miisaanka inuu kordho ama qofku uu contaroli waayo miisaankiisa oo uu ku sameyn waayo regulation waxaa xukuma laba qodob labada qodob waxay kale yihiin hormoonka qofka iyo metabolismka labadaba waxaa hagaajiyaa soonka markaan leenahay soon ee soonka saxdaa qofku wakhtiga ugu yar ee uu soomi karo ee soonkuna dee manfac u yeelan karaa waa afar iyo toban saacadood intay ugu yartay afar iy toban saacadood markaad soonto islamarkaa marka, marka aada afuraysana aanad cunin cunto xaddigeeda ka baxsan aada cunto un cunteero kooban tuaalan inta inagu aynu u naqaano afurka waa inta qofka bini aadmigiihii hadii si saxa loo eego uu casho ka dhigan karaba markaa haddaad intaa ku koobsato soonkaasi waxbuu kuu tarayaa soonku waxa uu hagaajiyaa hormoonka loo yaqaano insuuliinta dabcan insuliintu waa hormoon kamid a hormoonada jirkeenna waxaa soo daaya qanjirka loo yaqaano pancreus hormoonkaasi waxa uu nidaamiyaa sonkorta jirkeena ku jirta marka waxaa la yihaahdaa waa qanjirka haddii uu xanuun ku dhaco waa qanjirka loo yaqaano ganaca unugyo ku yaalla ganaca oo dabcan la yidhaahdo ilets ayaa soo daaya hormoonka unugyadaasi haddii ay bukoodaan dhaawac soo gaado dabcan insulinta masoo daynayaan insulinta haddii lasoo den waayana waxaa khalkal ku dhacaa sonkorta jirkeena dabedna waa waxa keena qofka inku dhaco macaanrnku waxauu ka hortagaa dhaawac ama dhibaato soo gaadaunugyada ku yaala anrkwaxa rguledgaraa marka insulint si nidaamsanbausoo baxaysaa insulinti markaa waxay hagaajinaysaa nidaamkii sonkorta ee jirkeenna taasina waxay keenaysaa in la yareeyo macaanka weliba nooca lahaahdo type to diabetiska e meesha laga saaro ama la yareeyo in la regulat gareeyo blaod sugar yacni leefalka sonkorta ee jirka ku jirta qodobka saddexaad waa hagaajinta unugyada jirka dabcan jirka biniaadmiga waxa uu ka kooban yahay unugyo yani waa qurubka ugu yar waxa ugu yar ee qofka aadame ka kooban yah waa unugyo unugyadaasi waxyaabo fara badan bay ka kooban yihiin oo mishiinka kala wada jirka waxaa laydhadaa unugyadeenu way dhintaan unug kasta oo jirkaaga kamid todobaad kasta u dhimanaya unugyo cusub baa jirkaaga marba loo abuuraya oo loo sameynayaa hadaba waxaa <laughs> la dhadaa inta badan inuu jirku iska nadiifiyo unugyada dhintay auu isasaafi gareeyaa waa qeyb kamid a caafimaadkaaga waa qeyb kamida fayadhowrka jirkaaga waxaana arintaa u suurageliya oo keliya soonkunba suurogeliya arintan runtii waxaa baaritaanku sameeyey nijabana oo laada yshinori oo zumi ninkan waxa uu soo saaray waxa loo yaqaano outofagi autofagi waa maxay autofagi waxa weye waxa uu yidhi unugyada e, jirkeennu e marka uu ku dhaco starvation yacni marka unugyada jirkeennu muddo ay gaajoodaan oo ay waayaan yacnii calorigii e, iyo tamartii faraha badnayd ee u tegayey waxaa ku yimaada in yagu dib isku cunaan unugadin enerjgiku jiraa dibisticmaalaan antamar badan oo kayd noqon laayd ay gubayaan ooyguisticmaalaan ddaxadhacasa ina meesha ka saaraan unugyadii dhaawucu soo gaaa jikaji unugo badan oo damjijikaudx jir msuwaxasuurgeli burburiyaan virska iyo bacteriada ayy u sahlasaa way fududaanayaan unugyadaas waxay meesha unu da, e, ka saarayaan unugyada daameyjirkaa ama dhaawacu soo gaaday ayay meesha ka saarayaan waxa imanasa markaa unugii jiku inuu isagu dib isku cusbooneysiiyo waxaa ladhada waa hab soonku markaa e, waa hab xataa qofku uu kaga hortegi karo baa ladhaahdaa gebowga yani cimri deg dega habuu kaga hortegi karo soonku we markaa barnaamijka autofagiga ee soo saaray waxa ku qaatay nolrfaaidooina soonka waxaa kaloo kamid a caafimaadka maskaxda soonka waxauu ka hortaga waxaa loo yaqaano neurodegeneratie disorder ee xanuunada lasu ahado neurodegenrativ disorder oo kamid yaha xanuunka alzimerska la yidhaado ama asaasaqa loo yaqaano waa xanuuno badanoo isku tegtegay dabcan qofka soonka joogteeya baa la ydhaahdaa xanuunadaasi kuma bataan ama way ku yariyeen xanuunadaasi marka isku soo wado duuduub waxaan halkaa ka dareemaynaa soonku inuu leeyahy faa-iidooyin caafimaad oo runtii aada u qiimo badan nabigeenuna aleyi isalaatu wasalaam waa kii yidhi cuntada ma cuno ilaa aanuu gaajoonno mooyaane haddii marka aanu gaajoonnona ma badsano haddii <chat> aada e -la u fiirsato taariikhda saxaabada iyo dadkii nabigan la noola caley isalaatu wasalaam cuntadoodu aadamay badnayn waayo hayntooda ayaa yarayd sidaa daraadeed xanuunada la sheego ee ee normalka ama cronic diseiseka horta waxa laydhaa iyagu mabay oqoonba shaqaba kumay lahayn xanuunaduna aad bay ugu yaraayeen marmar ayaa goob baa waxaa ka dilaaci jiray daacuun yani goobtaas daacun baa ka dilaacay kaas waa xanuunada faafa waa dhici jireen iyagu marka xanuunada faafa iyag waa lasaatiiya kuwaas atomatial markaa dhulka wa wada gaadhaan waa gaar laakiin bulsho caafimaad qabta hadana wada bugta buho caafimaad qabta haddana wada xanuunsanasa cuntadii cunaysa hadana aan cuntadii cuni karin sidaasoo kale lama ahayn waa la wada caafimaad qabay majoritiga waxa dhintaa wa inta badan waxay u badnaayaen wax ay seefidisho taasi waxay ku caddayneysaa sida ay soonka ku ahaayeen wa la garanayaa cuntadasay u yaraysan jireen waa la garanayaa marka waxay ku caddayneysaa faa'iidooyinka uu leeyahy soonku iyo qofka soonka joogteeya sida uu caafimaadkiisuna joogtada u ahaanayo nebigu aley isalaatu wasalaame markii uu waraaqaha u dirayey nimankii gaalada ahaa waxaa kamid ahaa meelihii waraaqaha loo diray boqorkii masar ka telin jiray ee qibdiga ahaa boqorkaasi markiiuu adwarqadu ay utagtay waxa uu soo diray hadiyadu hadiyadaha waxaa kamid ahaa haweeneyda ladhado maariyat lkibdiya hadiyado kale ayaa ku jira dhakhtarbaa la socday markaa haddaba dhakhtarka nbigu wx yii nebigu wxui <mari> ale <mari> isalaatu <mari> <mari> wasalaam iasababtana uu sheegay oo nebigu uuia dhakhtar waxbagama baahnin inaan waxbauga banan buu tilmaamay nebiguwaxa timaamyin ay yiiin dad cuntada yarastawaxii waxaanunahay qoom aan cuntada cunin ila gaajoodan maane inaga hadaad ufiirsato iyadoo aanla gaajoonnbcuntaa wtibaaloo unaaaaomauno mebalounaaa tusaalaan qureda watibaa lagu qureecdaa musaacaha ama briga watibaalagu bareegtaa قضى ضوأ وقتي عشان ضوأ وقتي هذا وقتي قدر ذكر بعضه تيتضروري مع عيد قران هنا مايدين صنانا معه واتسيق بودي كرتا ووهم إنو وينو سميصلني ليعرضنا أرنتي عن معنا بدنا نكون فدين حاجة عفوا ما تكمل لكن وقتي بينو صوت وقتي كان تناوي حوي قفكو ورو... وحور يعني تيركي سمركا وشيء لا قبصله شيء جالس يبلود بيسكو بالدله بالود ده السنة waxaa hogaaminaya hormoonada jirkaaga qeyb ka mid a tusaalaaan wati waktiyada ka mid a hadaad cuntada caadaysato waktigii marka ay gaadho maskaxdaada hormons bay soo daynsaa rmkaas waxay amar siinayaan dheecaanadii cuntada burburinao dhan calooshuna soo dayso taasa keensamarka inaad gaajooto ra waad bedeli kartaa waad bedeli kartaa waanad ka boodi kartaa haddii aad soonka la qabatintana waxaad helasaa faaiidooyinka faraha badanleh e anu imka alkaakusoo sheegnay axaand noqonaysa qof u caafimaad qaba ji ahaan iy askax anidaa daraadeed qof roducti aad noqonasaa wax soo saarkiisu aadusareeyo ayaad noqonaysa ida anu arkanri maaha nin muslin mahbmarkdabemuslimalaakiin wadewaa nin udhasha wadanka jaban waa ninkaa xilligaa uu baaritaankaa sameynayay aan muslimka ahayn waa ninkaa ogaaday e soonku jirkaagu haddii uu cunto waayo muddo dheer inuu isa saafigaraynayo oo faaidooyinka caafimaad ee jirkaa inaad helayso de maxaad u maleyneysaa markuu nebigu ine lehi caleyh isalaatu wasalaam ma jiro weel ka shar badan caloosha oo uu ibnaadan buuxia sadaqa rasuululaahi sala allahu caleyh wasalam dabcan caloosha waxaa fiican kolley iyo kolleyba hadii aanad soomaynin inaad saddex u qaybiso qayb cuntadaa qayb cabitaanka iyo qeyb hawada ah taa macneheed waxa weeye cuntada laguu soo dhigo haaf inaad ka cunto waxoogaa biyaanaaad cabto aad dareynsantahay weli inaanay calooshaadu buuxsamin laakiin haddaad markasta ku fikirto inaad buuxiso caloosha oo aad meesha ka saarto qeybtii hawada caafimaad darro kolley way ku haysataa waana mushkiladahainagu badan runtii dhammaan xanuunada aynu ka cabanayno waa xanuuno kasoo bilaabma caloosheenna muuqaalka airo kooban haddii uu aada is leedahay waxtar buu leeyahay bulshada ee lige sar janalka islamarkaana kusoo biir haddii aanad hore ugu soo biirin Uh, haddii aad hayso tale kale iyo muuqaalo noucan ka duwan oo aynu soo badinana in sha allah nala soo wadaag commentska nagula soo wadaag khayr badan baa idi rajiinaya asalaamuullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu